ومر كله يكنال كذا من نسير داود طبعا ما انتو حان يدين وذا مقال فيلم كان وحالا وايد اسناك طبعا وحان كاعو سنا ان مقال كان الاك زيادة هدي مقال كان وهالكي لقارو مقال ذا نوعان ايان صوب بدن دورنا ان شاء الله ساد مقال كان وح بدن اوو فانتد نلقار الا دماتك طبعا مقال كان زايد ايو ديري هاي مانتا قبر سو جيدة شاله ايالا عركي يدو رح تاقين قد بلوغ فيلم كا وحين بلاو دا مالا أبال كيدي مركي اندهة سقوتو أي مركز قاديسا أدون قلي أو واسعة وحين بلاو يسا إنه سيما دحبنان أو دوش هالكاس وحان أكتر ديالي على مضوء بحيو أو فتسن تفاحي دا أيا بلاب مايو إنه كوريغان إيدا لكن دعدو ينكونحن أيا هالكان كبلاب مايو أو تفاحي داس أيا لوروغ دونا أبوديو كدبنا وحا أغانينا إن تفاحي دي أي أبود اسكو بدلايان balse waxay ahayd walaashayda waxaan la mican tahay in malaabalkeedii oo dhan u ahaa wax kama jiraan manajerin tufaax iyo waxyaabo lamid ah waxaan ku xiraysaa halkan walaashayda waxay ku dhahday iyada wax walbo waa nabad waad fiican tahay labadoodii way walwalsan yihiin sababtoo ah inantaana waxay rabtaa inay ahaato mid awood badan sida awgeeda waxay u maleen jirtay iyada oo u guureysa godka waxayna qabtaa xeelado kala duwan laakiin wali ma helin awood ku filan inta kadib walaashayda ayaa u qalb qaboojisay iyadoo leh wax walba way hagaagi doonaan waxayna u dhiibtaa been timaheeda iyadoo leh yaafi adaleh laakiin waxaan ka rabay inaad taabato iftiinka daasoon marka aragno waxa uu reeganeynaa 500 sano ka hor waxaa la ogyahay halkan labadan gabdhooda ma ahan qof bani aadan ee waa mas mid ka mid ah magaca maska waa blang waxaan labadood adeegsanayaan firfircoonida howlgal qarsoon laakiin muuqaalkooda waxa uu ekaa dadka ficilkoodana ma ahayn sida dadka way isbedelaan blanga ayaan tusay inay xirtay labiska kabliyeeriga qasriga halkaas oo ay gashay qolka qasriga hadda blanga waxay isla markiiba tagtaa qolka guud ee qasriga gidaarka ayaa gacantada ku jaxda iyadoo isticmaalaysa sicirkeeda gudaha waxay ku arkaysaa masas badan oo halkaas adoomayaasha ayaa joogeen kadibna waxay isticmaalaysaa usheeda binka ay walaasheeda siinaysay gudaha ayaa si toosna ugu tuureysaa dabcan meeshan waxaa ka bilaaban doono dagaalka weyn ee u dhaxeeya kadibna adoomayaashu way soo baxayaan iyagoo la dagaalamayaan gabadhii dabcan gabadhaan maskaxeed ugu dambeyntii meesha waxaa yaalay meel biyo ah halkee ayaa lagu tuuray way mirdawalmaysaa iyadoo wadato binkeedii waxayna ku soo toostay iyadoo joogto guri qadiimi ah meel walba ayay fiirisaa dabcan gurigan waa mid wad xiran intaa kadibna shanqara ayaa dareemaysaa waxayna bilowdaa in si gooni ah ay u soo baxdo wayna gambanaysaa si ay isku ilaaliso dabcan walaasheeda way kasoo dheeraatay kadibna waxaa ogaaneynaa in gurigan ay ku nooshahay haweeney da'ah haweeneydii markaas oo gashay alaab ayay wadatay alaabtii ay dhigaysaa waxayna kulmaysaa gabadhii waxaan leedahay magaca inanteedii way xushmeynaysaa laakiin blankii magaceeda ma xasuusato oo way hilmaamaysaa wax walbo dabcan mirkeeda ma joogo intaa kadibna waxay ogaanaysaa in halkan ay joogto ay ku nool yihiin abeesooyin badan maamadan ayaa wax badan ugu sheekeynaysa waxaan leedahay tuuladan waxaa lahaa abeesada abeesadane wax badan ayaa lagu dhibaateeyey sidoo kalena waxaa la jecel yahay in mar walba masaska wax lagu gaarsiiyo dabcan gowdhaan waxay tahay mas sidoo kalena waxay mar iskarigtaa bani aadam ilmaha yar rixitaa waa ka yaaban gowdha quruxdeeda intaa kadib dhankeeda ay u soo ordaan iyagoo dhahayaan balaangi sidoo kalena gowdhaan waxay taqaanaa masaska dhibaatada loo geysanayo iyo codadkooda qaabka ay u hadlaan intaa kadibna waxaa ogaaneynaa in dadka tuulada intooda badan ay jecel yihiin in masaska ay dhibaateeyaan weliba ay sunka baxsadaan waxyaabo badan ay u isticmaalaan sidoo kale gabadhan waxay taqaanaa luuqadda maska dabcan waa abe sacad sidoo kalena xasuusteeda kaluntay dabcan tuuladan wax badan ayaa masaska lagu dhibaateeyey abeesooyinka haddana waxaa ogaaneynaa in tuulada irideeda la xiri doono dadkana hadda way isdiyaarinayaan inay si toosa u saxaroodaan sidoo kalena meeshaan waxaa imaan doono wiil dhallinyar iyo eegiisa oo tuuladan ku nool si toos ayay meesha ugu soo galayaan dabcan wiilka ma jeclo in masaska uu qabsado duqdii da'd aheyd ayuu agteeda imaanayaa sida uu soo socday dabcan magac wiilka waa zaun sidoo kalena cunugan waxa uu leeyahay ay sida uu soo socday abeesadii cadeed ayuu habsiyey dabcan waxaa ognahay in haddii wiilkan uu wax badan ka ogyahay gabadhan inay tahay abeeso sidoo kalena ay halkan kusoo luntay xasuusteedana ay ka tagtay wuxuuna u sheegayaa in tuuladan abeesada lagu dhibaateeyo jihada iyo wax walbo ay ku aadi doonto meesheeda uu geyn doono wax badan ayuu ka ogyahay eegii ayaa bilaabayo in jiho cusub uu u wareejiyo waxayna bilaabayaan inay dhaqaaqaan sidoo kalena
ويلكي أيو إسقلها أيها هرس عدي مال أيو قد عي قد كي أنتو قد عن وحوجانينا إن جودي مسكت أي بتبادنيسو طبعاً وأويا ويا زعون سيدك روح لبدن أي أبد بادس سيدك القبر أنو حي حسوسنا سا حد إن دول كرتو طبعاً حسوس هذا وحير وحير أي أصول أبن سا ويلكي أي أشجع أيو إن هل كان أي كتجان سيدك لنا وجن دون مالك له جودي وحب لذا إن سيد دوشو كيم قروح بدن أي هرت هذه يالين سيدك لنا ويل كان زعون لو مقعاوه وهو قدو إيمانيا قودي وحي إيماني ساميشي بيها لوتوراي وحي نحسوسان ساقف كما يلاهم كتوري لكن حسوس تهدي ما إهين من ست توسعه وحو حسوسان كرتو زعون وهو إيمادا إساو الدلد دول سارايو وليبو قعانتا أيو قربكا كسارا قودنه في جيقنان أيو كجورت إسلاماركي أيو كتورتا أهو ديدي زعون هوا دسرا أيو كلو بريغا يا أساقي يدلديسي انتا كدبنه ويسوع علنيسا ايضا قعانت هذا واستعماليسا اوود هذا كدبنه حقدولا يان كانتي سقروح بدن دبعا مسس بدن ايا هالكان كنول اسلاماركي مسكمي ده ايا صوير رايو وحون اسكود ديا انو قنينو بلسي بلانجي وحي موجينيسا جيسين ماده هذا هالكاس ايا مسكو علنيسا كدب وحا اوغانينا قدك عدلاد اه او كنول سيدياشا مسكا سيدياشا ايا هالكان اسكو ايمان ايا مسكال دون وحان لشاقيا ان هالكان اي كمغانتاي بلانكي سيدو كل مسكال ايا وحا شاقيا ان هالكان اي جوغن بلانكي اي نلا صاحبتاي ويل لالنير اه اسلاماركي سيدكي ايا شاقيا صوبتاي اولا صاحبتاي قف بن آدن اه سيدو كل عكرتا ايو ليه هاي دبعان هادا ماشان وحا ايمان ايا مسيال كل دون وحان اسلاماركي لليه هاي وانا سوقوتين بلانكي سيدو كل نه meeshaan waxa ka marneen walaashii balaanki dabcan hadda zeedku waxa ka codsanaysaa in la siidaayo walaasheedana ay dib halkan ugu soo celin doonto maadaama ay la saaxibtay bani aadamiyasha siidda ayaa dhayso waxaan ku seenayaa saddex maalmood hadii walaasha akeen weedo waxa u maqan noloshaada dabcan balaanka walaasheeda waxa haysta saddex maalmo hadeen keen weeso waxa u maqnaan doonto nolosheeda wayna dhiman doonta inta ka dib waxa ogaanina in halkan ay joogan balanki iyo wiil kale waxaan iimaaneysaa meeshii biha waxaan arkaysaa binkadii inta kadib wali ma xasuusto dabcan binkan walaashayda ayaa siisay inta kadibne binkii ay halkay kasoo qaadaysaa sidoo kale xasuusteeda waxay ruuxayra ay soo laabaneysaa wiilkii ayaa weydiinayo taariikhdaada hadaa wax ay sheegi kartid sidoo kale wuxuu weydiinaya magaceedii balse gabadhan wali wax ma sii xasuusaneyso binkan wixii ogtahay in iyada ay leedahay oo kaliya wiilka ayna u dhiibaysaa inta kadib zaaun waxa uu leeyahay tuulada ayaa aadeyna waxaan soo weydiinayna waxyaabo ku saabsan binkan kadib markuu tuulada imaado waxa arkaya waxyaabo kala duwan ee xayawaano sidoo kalena walaashii balanki halkan ayay timid inta kadib zaaun uu soo xaraya waxaan rabaa inuu qariyo saaxiibtiisa ee balanki kadibna waxa ogaanina in halkan ay joogan kuwi waxaana meeshii iimaanayo mas zaid ween sidoo kale sayid kuwa uu jooga inta kadib maskan waa jin waxa uu soo weeraraya balanki waxa isticmaalaysa awoodeedii dhabta ahayd halkaas ayayna maska ku soo baabi'inaysaa wuxuuna si toos ah ugu dhacayaa meeshii biyaha sidoo kale waxa ogaanaynaa in balanki ay tahay jinni kadibna waxa ku dhex dhacaysaa meeshii doonti ahayd sidoo kale hadda waxa arkaynaa in hadda uu iimaanayo saaxiibkeeda uu xun leeyahay soo kac kadib iyada ayaa kule aniga waxaan ahay jinni waxaan rabaa in ay u fogaato dabcan saan waxyeelo ku gaasiin asigana waxa uu leeyahay waxyeelo walbo waan u dulqaadan doonaa si wadajir ayaan siyaalo joogi doonaa intaa kadib waxaan ogaanaynaa inay u duulayaan tuulo kale waxaan rabaa in binkan ay soo ogaadaan meesha lagu sameeyay kadibna waxaan arkaynaa in meesha ay iimaanayaan sidoo kalena ay wax ka weydiinayaan binkan timaha laga sameeyay ayaa gabadhii la weydiiyaa dabcan gabadhii waxay ku shaqleedahay in wax badan ay ka ogaato wayna u soo dhawaaneysaa waxaan leedahay binkan asalkiisa hor inta laga keenay qofku magac iska leh ayaa la rabaa in la ogaado dabcan waa balanki xasuusteedana way ka tagtay intaa kadib waxay leedahay waxa iska leh gabar loo magacaabo balanki sidoo kalena ay abeeso wiilkii ayaa dhahayo sidoo ka ogaan karnaa in wax walbo ay xaqiiq yihiin intaa kadib sanduuq ayaa u soo bixinaysaa waxaan leedahay qaata miisaankan waxaan aadaysiin meesha tuulada kadib gabadhii way qaadanaysaa lagu magacaabayay balanki waxayna imaanaysaa tuuladii intaa kadib wiilkii waa uu tagayaa silim filan ayaa walaashaada ula kulmaysaa intaa kadib gacanta ayaa gacanta isku saarayaan si xoog leh kadibna balanki waxay leedahay magacii waa balanki sidee ku xasuustay wax walbo waa ayaabaysaa intaa kadibna way soo xasuusanaysaa wax walbo kadibna balanki oo maskacdeed ah ayaa waxay leedahay walaasheediyay waa ku maasantahay wax walbo haba ay siinaysaa sidoo kale gabadhii ayaa leh iska ilaali bani aadanka anaga waxaan ahnay ugaarsato xayawaano ayaan ahnay weyn doonayaan sidee kula joogi karnaa maxayna kula tahay
kadibne walaasheeda markay wax soo sheegto way iska indhigtiraysaa Fidmir ayaa iimaanaya halkii wuxuu rabaa inuu basaaso Zaun ee sidoo kale Balanki halkaas ayayna ku soo abjareysaa gowr loo magacaabo Balanki dabcan waxa arkayna Balanka walaasheeda inay ka shakisan tahay ninkan Zaun loo magacaabo balse way iska indhigtirtaa Balanki intaa kadibne way ka tagayaan gabadhii Zaun waxa raacaysa Balanki intaa kadibne way dhaqaaqayaan Zaun dabcan waxay la joogtaa mar walba Balanki kadibna gowdii masay isku bedelaysaa si toos ah way weerartaa wayna ka soo tagayaan Balanki Zaun waxay maanaayeen gidaar gidaarkan ayaa waxa lagu sheegay waxyaabo kala duwan halka gowd kale meel lagu soo xiray ee meeshan soo gudagelin dabcan Balanki meesha ayaa guda u soo galeysa waxaan arkayna waxyaabo kala duwan sidoo kale xayawaan ayaa meeshi joogay kadibna waxa soo badbaadinayo saaxiibkeedii Zaun bahalkii ayuu ka soo furayaa dulka ay ku soo dhacayaan u dambeentii meel kale ay iimaanayaan wuxuu u sheegayaa inuu soo fiirnaayo jihada iyo halka ay ku toosan tahay wuxuu sidoo kale u sheegayaa in meeshan uu ka badbaadin doono inta kadib meeshan waxa ku nool jiniyo iyo kristaaminka kadibna gowdi ayuu halka ugu tagay waa uu baxayaa gowdan way soo baxaysaa waxaana la kulmaysaa waxyaabo kala duwan wuxuu u sheegayaa inuu soo laabanayo halkan si joogto kadib markuu baxo biinka ayaa wadataa wuxuu arkaysaa qalfoof jinni ah ee waxyaabo kala duwan sidoo kale gowdan waxay soo xusuusanaysaa in jinni ay tahay sidoo kalena ay tahay abeeso waxyaabo badan ay soo xusuusataa xusuustaas ayaa ku soo laabanayso kadibna waxa soo laabanaysa saaxiibkeed wuxuu nahaya soo baxayna keen gowdi waxay leedahay maya marab inaa waxyaal ku geysto dabcan aniga waxaan ahay abeeso sidoo kalena jinni ayaan ahay asagana wuxuu leeyahay waxa tahay gowr fiican ee soo bax balse Balanki way ka diidaa ugu dambeentii way soo raacayaan Balanka markay maadan waxa la arkaa walaasheeda oo mas oo eegooda heesato intaa kadibne walaasheeda mas ayay ahayd waxaan leedahay Balanki ina soo wad eega ay u soo tuuraysaa Zaun intaa kadib Balanki wax walba ay sax xusanaysaa walaasheeda ay waxa ku dhaysaa waa inaa in wada intaa kadib Zaun waan ka tagaa ayay ku leedahay aniga waxaan u laabanayaa halkeegi wax walba soo xusutay intaa kadib Zaun wuxuu leeyahay ayaga tagin waxaa laga yaabaa inaan maalin ii soo laaban doontid aadna cafis ii weydiisan doontid dabcan Zaun wuxuu leeyahay hayga tagin iyadana waxay leedahay waan iskaaga tagayaa waxaan ahay abeeso sidoo kalena aadna ma la noolaan kari wuxuu leeyahay aniga aadna ayaan ahay dabcan wax badan ayaa kula soo noolahay waa aaminsan tahay sidee hadda iga tagaysaa waxay u sheegaysaa inay ka tagi doonto ayna iska cafin doonto hadda walaasheedu waxay leedahay aniga 3 maalin ayaa li qabtay balse maalinta ugu dambeysa waaye waan ku faraxsanahay intaa kadib way soo raacayaan iyagoo isticmaalayaan awoodahooda gaarka ah dabcan walaalahan sida hore isku hadda waxay yihiin ku wanaagsan oo na isjecel Fidmir ayaa basas ahaa waa uu soo weeraray gabdhihii u dambeentii jarnaal kala duwan oo sidiyo sixiraal ah ayaa meeshii joogan intaa kadibna gabdhihii waa la weeraraya korkooda waxa lagu soo daaniyaa shimbiro shimbirahan ayaa korkii gabdhaha waxa ku bilaabayaan shucaac inay ku soo weeraraan intaa kadib ma baxsan karaan dabcan awood walba ay leeyihiin binka ayaa gacanta ku haystaan meel walba ay aadaan waxa ka hortaagan shimbirahaas sixirka ah labada gabdho gacantooda way saastaan binka ay isticmaalayaan si awood u yeeshtaan sidoo kalena kor waxa kaga soo daadanaya waxyaabo kala duwan qarax ayaa halkay ka dhashay Zaun wuxuu jiifaa halkaas eega ayaa la leefo kadibne waa uu soo kacaa uu murugaysan yahay gabadhii dawacadda oo sixirka camal ayaa u imaanayaan kadibne gabadhan jinni waaye wuxuu leeyahay waxaan ka rabaa inaa iga dhigtid jinni waxaan rabaa inaan la noolaado saaxiibteeda Balanki sidoo kalena ama xayawaan iga dhig saaniyada agteeda u joogo gabadhii dawacadda jinniga lehed waxay bilowdaa in isla markii ay ka dhigto xayawaan dabcan waa sidiisa balse hadda wuxuu noqday Zaun jinni isla markii wuxuu bilaabaa inuu boodboodo u soo biibo wuxuuna iimaanayaa halkii ay gabdhaha joogeen dabcan tuulada way burburtay gabdhahan waxay sheegayaan in binka laga xadirabay sidoo kale halkaas ayaa jiftaa Balanki iyo walaashoodii shimbirihii halkii ay kulbubaan sidoo kalena jarnaalku wuxuu rabaa inuu xado binka timaha ay gabdhaan leedahay kadibne abeesadii cadad ayaa waxay bilaabaysaa in wax walba ay u sheegto halkaan uu dagaalku soo socdo magaalada way burburtay dabcan dad walba way kala fogaanayaan Zaun meeshan ayuu joogaa wuxuuna ogaanayaa in dhibaato ay jirto magaalada ayuu gudaha u soo galay intaa kadibna wuxuu la kulmayaa dad walba oo meeliye ka fogaaday dabcan tuuladan waa tuulada abeesada tuuladani abeeso badan ayaa lagu dhibaatay qof walba meeshu iska guuraya abeeso cadaan oo dhirir badan ayaa arkayna oo halkan soo weerar rabto halka Zaun oo isku dayayo inuu joojiyo abeesadan laakiin awood badan ayay leedahay dad walba tuuladan ku noolne way cabsanaayaan oo way ka fogaanayaan meelahanan si ay wax u gaarin waxaan loo sheegayaa in wax walba ay sameeyaan si ay naftooda u badbaadiyaan abeesadii dheerad way soo dhowdahay Zaun qof walba ayuu wax u sheegaa
شمبر كل دون أي إيمانين زاون هلكي أي الوحرية جرنال أي مشي إيمانيو دت كنه وكعب سناين وحن ليهن إسكف الصحة نن كان وحد باتها منو جيسن طبعا دت كدي باتد وجيسته أبي سياشة أي إيمان دونان دت كتولد وحي وجدين إن زاون وياهي جني سدوا كلن وهذا كدولاي وحون الشيء يا إنه قيان قفل بو سدوا كلن ماشان وحوسه صعدو أبي سدوا طبعا زاون دت كتولد عرمو البو دعربتو أي أشياء يا جرنال كنه meesha ayuu joogay sidoo kale oo dambeyntii waxa ogaaneena in wax walba ay sidoo u sheegay ay u dhici doontaan waalidaaniya hadalulka ay ku soo dhacay wuxuu ogaanaya in meelahan balaangay ka dhawdahay sidoo kale maskan dheer oo soo socdo waa balaangi war istaagaya wuxuu leeyahay dad wax dhibaato u geysan waa ogahay in aanay adi wanaagniga dhixay sidoo kale waa ijeeda in aan qof bini aadan seen ayaa leedahay jinni ayaan ahay sidoo kale waxaan sidaan u sameynaya saan adi kuul noolaado waxaan ka cabsanayaa in wax walba aad iskiloodo sidoo kale aniga mihi bani aadan hadda jarnaalkii ayaa wuxuu bilaabo in isla markii labadii walaalo uu dhibaateeyo sidoo kale uu ku daro zaun balangi wal xiray dabcan maskireer oo cadaan ka way walaashay inay badbaadisay isku dayda iyadana waa lagu diray dabcan labadooda waa maska cadaayeen iyo maska madowayeen labadoodii halkaas ayaa lagu dhibaateenaya shayaadiimin ayaa la soo daaniya sidoo kale mas aya meeshan joogo dabcan filimkan waa qiyaali haa u qaadan wax reality daawade meeshii waxa imaaneyso abeesadii hoggaamiyaha ahayd sidoo kale jarnaalka ma joogin abeesad markay imaado waxay wadataa biinka inta kadib waxay soo afjareysa jarnaalkii kadibna waxay bilaawdaa in labadan walaalo ay soo badbaadiso kadibna gowdan biinka ayaa wadataa biinkan waxa iskale gowdan loo magacaabo balanki hadda walaasha balanki ciija ayaa loo qabanaya waxaan la rabaa in nafteeda la soo afjaro qof walba wuxuu ogaanayaa haddii inay dhimanayso maskacdan ee balanki sidoo kale qof walba waa uu ogsoon yahay waxaan la doonayaa in nafteeda la badbaadiyo maski shaydaanka ahaa ayaa weeraro sidoo kale maski cada kadibna awoodeeda dhan ayuu qaadanayaa wuxuuna u soo guuriyaa dhanki zaun zaun oo ku safkanaya si uu u badbaado meeshan wuxuu aadayaa dhanki iyo balangi dabcan balangi nafteeda in la badbaadiyo ayaa loo baahan yahay hoggaamiyaha abeesada ayaa la soo saari doonaa nafta balangi kadibna duufaan baraf ayaa ka dilacday halkaas cimiladu waxay isku rogtay qabow zaun jirkiisa ayaa halkan u qasaaray waa la walwalay reer miyiga ayaa sidoo kale ka walaacsan marka ay dabeyshu istaagto balangi waxay walaasheeda ku dhahdaa iyadoo u socoto dhanka zaun naftiisa waxay dhahdeen biinka wuxuu ku jiraa gacanta zaun wal uu soo noqon doonaa had iyo jeer uu ila jiraa sanad kadib balangi walaasheeda waxay ku dhahdeen sanada badan ayaa ka soo wareegtay zaun naftiisa biinka ayaa ku jirta isana uu soo noqday adduunka suuqa ayaa isla tagan biinka balansi ayaa ka soo dhacay gacanta kadibna wiil qurux badan ayaa soo muuqday oo biinkaas qabtay ma aan qof kale laakiin waa zaun laakiin xasuustiisa kuma jirto laakiin wax walba iyada ayaa dib u soo celin doonto balangi silam filan ah zaun sidoo kale asigna dib ayuu wax walba u soo celiyey balangi aad bay u faraxsan tahay sababtoo ah sheekada jacaylka dhabta ah halkan ayuu ka bilaabanayaa zaun iyo balangi waxaan loo rajeynayaa in nolol farxad ah ay ku wada noolaadaan filimkeena goobtan ayuu ku dhammaanayaa waxaan rajeynayaa daawade inaad ka heshay sharaxaadda filimkan fadlan dhammaad kadib inaad soo gaartay waxaan ka codsanaynaa in muuqaalka aad like saarto kanaalkani aad subscribe saarto muuqaalka aad xiisaysid noo soo sheeg commentiga waad ku maasan tahay daawashada muuqaalkan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.